بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسن دغيسيال ميل كاستاد جوكتان كسو دوادا برامجكي خلشدا دلتير ومالني مو خميس شنت بشو كواد سنه 2023 قودبدا برامجكا اي غولستلكم ساشاد كمقلي دونتانا وحا كميدا ورركي اوو دنبيي اي مغالدا لاسعنود كوبلدا بري كركار ايو غردف و لغا دافري ديوانغلينتا دورشوينكا غولياشا ديغانكا مدهراديو لوغا سو هرجيدو ديوانغلينتا دورشدا ايو بنامبخيو لوغو تاغيرو بلشدا غوبلكا سول قودبداسي قودبا كلو دورا اياد كمقلي دونتانا xulashada dalciir magacay waa Soodobeela marka la u diyaar garoobo xulashada dalciir faahfaahsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta degan kadib markii xalay uu dagaal ku dhaxmaray bulshada gobolka Sool iyo ciidamada Soomaaliland wararka naga soo gaaray magaalada gudaheeda ciidamada Soomaaliland ayaa gabi ahaanba magaalada gudaheeda isaga baxay sida uu dalciir uga waramay goob jooga ku sugan Laascaanood Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa wareystay saaki magaalada waa sidee maxaa laga dareemayaa ciidamada Soomaaliya waa xulan tahay waxa la dareemayaa dadka aan wayan yaa ay mooyaan xiiska socodkiin waa xulan yahay ciidamada Soomaaliland xagee tageen ciidamada Soomaaliland ee meeri ay ka soo baxeen markii hore military ka soo baxay dib ugu carareen oo galeen waa gartay maxaa socda markaa maxaa dadku isweydiinaya dadku waa dad walaal dadka iska shacabka dadna waa dadkii dimeeyay la dagaalamayay dadkii la dagaalamay dimeeyayoodin bay ku jiraan oo dhulka ay qabsadeen ayaga ay ka qabsadeen ciidamada waa shacabii meel waa wada kaca waa shacabku dhan wada istaa qoriyaha shacabku dhan wala soo baxa waa gartay maxay leeyihiin marka hadalka bulshada hadda dhageysatay ee ama maqashay waa dadka oo dadku uun hadda dadka aad kacsanaya shacabka qoriyaha hadii la soo baxay mooyaan haddii dagaal waana galay waana u diyaar garoobayaan haddii si qaabkii ay dadan taas ka kicin lahaayeen in bay dhigo jiraan shacabka dibadda oo dhigay xaaladdu haddii ma soo qiyaasi karo oo dheer dadku waa nigu qof qorisito iyo wax weyn mooyaan wax kale magaalada ma jeedo dadkii maato ahaana dee waa xanuu waxa ka baxay oo isweydiya xabadin xaaran oo ka baxay meelaha uga baxaya maxaa hadda ku muuqda baabuurta magaalada ma ka baxaysaa shacabku ma qaxayaan haa dadkii dee haa dadkii sidoo kale nabadoon Cabdullaahi Maxamed Jibriil ayaa ku baaqay in la garab istaago bulshada gobolka Sool inta buundo Laascaana ka shisheysay in la jaraantada ku soo jeedinaya wixii xaalad ciidan ah iyo oo si aan suu aan saxafada laga sheegi karin waa isu cidii ku habboon ba gaarsiinaya laakiin waxaa la rabaa istaraatiijiyad dagaal oo ay koob ka tahay in buundooyinka la jaro waa dhisanaynaa buundooyinka magaalada oo dhan hadii la gubo waa dhisanaynaa dagaalku waa jihad afarta kona waa in laga weeraro dagaalku waa dagaal qabiil wax maamulo ma khusayo ma daaba uu sanmaamul Xuseen kelinka shanaad ciidamada ka imaanaya Cagjar iyo madaxweynaha ma khusayaan dawlad federaal oo Itoobiya ma khusayaan nin walba ninkii la dhashay waa inuu difaacdo haddaadan maanta dagaalka ka qayb gelin ninkan ka qayb gelin barriba cidla laga helay wallahi baan inoogu helinay wallahi ninkii dagaalka qaara nugaal ba koobka dagaalka gasho maxaa saacbada u haystaan gala dagaalka albaabadana meel walba u xira gala dagaalka mudug dagaalka ha gasho nugaal ha gasho bari ha gasho ma dhagaysanina sanaag ha gasho oo kelinka shanaad ha galo oo nin waliba ha galo waxaan rabaa 10,000 inay halkaa kelinka shanaad ka soo geliyaan wiilasha ogaadaan halkaa jooga yaa bari ku hilmaaya haddaa maanta hiilkaa weyno gala dagaalka ninkii marsi baa helaya ninkan dagaalka gelin buundooyinkana ha la jaro naf iyo maalba ha la huro gabdhaha waxaan leeyahay idinkaa ragga ka fiican guryaha albaabada u xira garawana ka bilaaba dhagax kale daala ninkii dariiq fadhiya oo aan dagaalka gelin madax jabiyo intaasaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi hagaag haatana boosaaso maanta gobolada bari karkaar iyo gardafu waxaa laga daahfuray diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Puntland ayaa ku baaqay in laga qayb qaato diiwaangelinta ilaahay subhanahu wa ta'ala baa mahads kale maanta halkaan isugu keenay waxa sharaf weyn noo ah in boqolaalkan qof oo kala duwan saxaafadda gudoomiyaasha ururada siyaasadda iyo wakiilada ururada siyaasadda ka socda si gaar ah gudaha gudoomiyaha gobolka iyo degmada mas-uuliyiinta kale oo wasiirada iyo munaasibta leh bulshada rayidka shacab weynaha guddiga doorashooyinka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar kale sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno
waxaan isugu nimi munaasabada daafurka diiwaangelinta urxiyaasha gobolada bari karkaar iyo gardafuu oo ah tii ugu horreysay ee puntland iyo soomaaliya laga sameeyey muddo 50 sano ah marka laga reebo 3 degmo oo aan horay u soo marinay oo ay horay uga dhacday diiwaangelinta codbixiyaasha aan maanta daafurayno waxaa la kala diri doonaa in gaaraysa 200 oo kooxood waxaa la kala diri doonaa dad shaqaala ah oo ka badan 600 oo qof waxaa la kala diri doonaa boqolaal gaadiid ah waxaa la kala diri doonaa ciidamada booliiska amniga ilaalinaya oo la shaqeynaya kooxaha diiwaangelinta oo ay hoggaaminayaan ciidanka booliiska Puntland. Isdiiwaangelintu waxa weeye in qofka muwaadinka ah fursad loo siiyo inuu isu diiwaangeliyo inuu codeeyo berri. Waxaa laga rabaa shuruudo kooban oo ay ka mid tahay sheegayaan xeerka isdiiwaangelinta doorashooyinka iyo shuruucda kale oo ay ka mid tahay inuu qofkaasu qof Puntland ama ku dhashay ama u dhashay yahay, inaan da'diisu ay qaangaar tahay aanu 18 sano ka yarayn, iyo inuu Soomaali 10 sanadood ugu dambeysay yahay ee deganaa Puntland lana caddeeyo. Intaasoo keliya waa laga rabaa. Diiwaangelintu ururna maaha, xisbina maaha, dowladna maaha, muwaadiniinta oo dhan ayay u furantay. Wax sumada iyo calaamada oo ay kala yeelanayaan ma jirto. Shaqaalaha TBEC ee dhulka ka shaqeynaya waxay ku tababaran yihiin inay qof kasta oo muwaadina oo raba inuu isdiiwaangeliyo loo fududeeyo, kan jilicsan la caawiyo, lana diiwaangeliyo. Markaan intaa ka idhaahdo, ma laha diiwaangelintu wax kaambeyn. Calaamadaha ururadu marka diiwaangelintu bilaabato waa mamnuuc. Wax sumada oo aan ahayn muwaadiniinta isdiiwaangeliya oo ay cid walba waajib ku tahay, mid shacaba, mid urur siyaasadeeda, mid dowlada, intaba waa muhiim. Laakiin wax kala jiidasho iyo kaambeyna oo ka jiraya xilliga diiwaangelintu socoto ama calaamad iyo sumad urur siyaasadeed oo goobta diiwaangelinta laga ogolaanayo, midna ma jirto. Dadku waa loo siman yahay, waa in si guud la isu diiwaangeliyaa. Diiwaangelintu waxay leedahay ka sakow inuu qofka muwaadinka oo isdiiwaangeliya uu berri codeynayo. Qof kasta oo aan isdiiwaangelina doorashooyinkana uusan codeyn karin. Waxyaabo kale oo dadku ay si kale uga faa'iidaysan karaan baa waxaa la helayaa ID biometriga la foojargareyn karin, macluumaadka qofka indhihiisa iyo wejigiisa ku jiraan uu u adeegsan karo dhaqdhaqaaqiisa inuu lacag ku qaato iyo sumado kale. Muhiimada in dadkeennu aysan horay mid muwaadinimo iyo mid kale toona aysan u marin sumad iyo ID. Marka faa'iidooyinka kale oo dheerigaana waa leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaa noo furan maanta laga bilaabo isdiiwaangelinta, in dadka muwaadiniinta oo isdiiwaangeli oo dhan isdiiwaangeliyaan baan ugu baaqaynaa gobolada muddo 13 cashaabe xiliga ay soconaysaa. Waa in marka dadka dhammaantood ay u diyaar garoobaan inay isdiiwaangeliyaan, xaafadooda iska diiwaangeliyaan, magaalooyinkooda iska diiwaangeliyaan, kuwa baadiyaha jooga iyo meelaha kaamka waa loo tagayaa, kooxa guurguuraya baa jiraya haddii la haydaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo kale oo kooban, aanana ku dheeraan.
oo kala cadeyn iyo clarification koow hay'adaha amaanka waxaan u jeedinaynaa in dadka loo fududeeyo inay isdiiwaan geliyaan aan maaragtay haba yaraatee waqtiga loo fududeeyo lagu dhibaateyn si qabow loola dhaqmo qof kasta oo muwaadin uu isdiiwaan geliyo ammaankoodana la sugo wax kambeyna ama ururo isjiidanaya lagama ogolo goobaha diiwaangelinta dadku waa siman yihiin waxaan rabnaa in lagala shaqeeyo in dadkoo dhammi isdiiwaan geliyaan oo buuq uu yaraado wasiirka arrimaha gudaha cabdifaarax juuxa ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u socoto doorashadu saaka iyo subax kale iyo magaalada boosaaso bal ka waran jawiga gutaka saaka jawigu buntalan alxamdulilaahi waa fiican yahay waa maalin muhiim ah shantii bisha ee janaayo ee loo ballamay maalinta daahfurka diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka marka aad baa diyaar loogu yahay dee boosaasa nasiib u yeelatay in ay fursaddaas labagacleynta puntland oo ah meeshii ay ka coratay 30 sano ka hor in maantana nolosha cusub ee dimuqraadiyadda laga bilaabo marka khayr baan rajaynaynaa maanta waa diiwaangelintii diiwaangelintu mudday soconaysaa meelo badan bay ka dhici doontaa laakiin saaka halkaan ka dahfuraynaa puntland maxay uga dhigan tahay juxa oo ay mabaadidiisa waaweyn ka mid tahay dimuqraadiyaddu maxay uga dhigan tahay saaka wallaahi puntland wax weyn bay uga dhigan tahay waxay uga dhigan tahay 24 sano maalin la sugayey ballan la sugayey himilo la sugayey waxa laga dhursugayey maanta inay dadku codkooda ay ku doortaan wiilasha iyo gabdhaha ay rabaan ee golayaasha deegaanka waa maalin weyn weeye marka waa geedi rasmi ah waxaan ilaahay ka rajaynayaa ilaahay nabad noogu dhammeeyo waxaan leenahay dadka reer puntland arrinta ha u diyaar garoobeen siyaasiyiinta iyo mucaaradka su-aalaha qabi kara brosesku intuu socdo su-aalaha macquulka ah waa la hadlaynaa waa la doodaynaa waa la qancinaynaa danta naga dhexaysa laakiin nin raba inuu mucaarad un iska ahaado ama dimuqraadiyadda aba uusan dantiisa ka dhexarag ama raba oday inuu suuf iyo xanjo isugu dhejiyo kaasna waxaan leenahay dadka iyo danta ummadda reer puntland utur baan leenahay marka khayr baan rajaynaynaana sidoo kale shacabka ku nool gobollada bari ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan diiwaangelinta doorashada sidoo kale shacabka ku nool gobolka bari ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan diiwaangelinta doorashada magacaygu waa maxamuud maxamed sagaar ka mid ah tiimka tiba ugu tababardhay inay diiwaan geliso dadka degmada boosaaso kam shabeelle runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan helo jaanis aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga runtii waa jaanis heshay ummadda puntland riyo ay ku taameysay muddo badan runtii qof kasba waxay uga dhigan tahay inuu mataqaanaa uu codkiisa helo codkaagu waa xaqaaga muwaadin waxay kuu tahay maanta jaanis fursad ku soo mardhay runtii waxay kuu tahay inaad ka faa'iidaysato jaanis kan waxaan ugu baaqayaa bulshada reer puntland ee muwaadiniinta ah inay ka faa'iidaystaan nin jaanis kan ayna isdiiwaan gashaan nin si u helaan nin kaarkooda codbixinta insha allah horta wax weyn bay nooga dhigan tahay haddaan nahay shaqaalaha iyo haddaan nahay dhallinyarada reer puntlandba midda koowaad waxa weeye 25 sano kadib maanta waxaan u dhaqaaqnay dimuqraadiyaddii waxaana diyaar u nahay inaan mataqaanaa waddankayga u shaqayno alxamdulilah ilaah baa mahadle oo jaaniska na siiyey inaan maanta ka mid nahay shaqaalihii u shaqaynayay waddankiisa si uu dimuqraadiyaddu iyo mataqaanaa in qof kasta uu qof iyo cod loo gaaro alxamdulilah ilaah baa mahadle maanta mataqaan waa maalin taariikhiya jaaniskan qof kasta ma heli karo waa jaanis weyn inaa mataqaanaa bulshadaada uga shaqaysay inay mataqaan u dhabadii horumarka u jeedaystaan inay dimuqraadiyaddii waddadeedii qaadaan in mataqaanaa si nabada qof kasta uu ku codayo in qof kasta si xornimo ah uu ku codayo alxamdulilah dhanka kale qaar ka mid ah dadweynaha gobolka bari iyo nugaal ayaa dhigay mudaharaadyo ay ku taageerayaan bulshada gobolka sool magacay waana wadda cabdicais cabdibaydhowood waxaan quraacda u taagannahay oo aan dhafta la qaybsananayo dhibta walaalaha gobolka sool dhibta lagu hayo dilka ka dhacaya jirkay dhigaya baa daadanaya dadkii halkaas ugu soo baxay shacabka boosaasood diiwaangelin diyaaruma aha hadalkii aad maqlayseenna resoolow bolojees baa ka bixinayna waa ila mid baanu nahay gacantaanu kala jiraa miyarbasaaanu kala jiraa dareenkeega ila jira quraxda waxaan u taagannahay dadka halkaa taagan oo dumar iyo haween iyo culumo cid kasta leh waxay u soo baxeen inay shucuubtooda maytiyaan waa guulaysateen waa guulaysanaynaa guul iyo gobonnima ka dhacaysa inta laascaanu la haysto oon xabad ka socotana diiwaangeli buntla ka dhacaysa ma jirto ma jirto mana aqbalayno mana yeelayna
anoo ku hadlaya afka kilalka shanaad gaar ahaan afka gari koombe anoo ku hadlaya waxaan leeyahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد وحان حالكا تعسي وقد ريا نمان دادكي كو غيريو دي سرسفين تكسعوطة قبل كاللاسة عانود يا أرغوسيقا كسعودة قبل كالسول دقمد اللاسة عانود الله أنه حريستا عيدي كل مطاي انتي كل داو عانتاينا الله أبو قد ديو نبر حق درنا الله أبو قد ديو آمين انتا كديب انت كديب وحان ارتا دارود هالبان لا يهي بلبهان تنا هالبان قارو لا يهي سومالي لان هالبان لا يهي يا مصبيحي انا اكو هالليا افكا كل الكشنات قارهان افكا قري كومبي انا اكو هالليا وحان لا يهي waxaan leeyahay horta soo daarood mid baan leeyahay laascaanood maanta waxa ka socda ma aha wax la isku hayo iyo sheeko iyo baalkii ma aha waa isirsifayn waa argoosi dhaba waa maxamed siyaad barre wixii uu ku sameeyay ayay ka goosanayaan maantaas yaa la rabaa in laascaanood laga goyo iyo asirnaca iyo isirnacayb daarood baa yaalla waxaan dhammaantiin idin leeyahay kaca daarood oo kaca maanta meel aan ka heersool ku dhowranno iyo meel aan ka fadhino midna ma joogaan dhammaan daaroodka kale waxaan leeyahay hiil iyo hoo iyo hub iyo maal iyo hanti waxa aan leenahay hala isugu keena maanta laascaanood heer laascaanood waxaan leeyahay waad guulaysateen xalay guul iyo gobonimo ay ii rajaynayaa awal waxaan leeyahay horgalyada wada somaliland iyo xukuumadda somaliland kuwa wada ee horgalyada ah ugu hordila kuwa ilaa horgalyada iska dishaan ilaa horgalka aad dishaan wax idin hirgalayaa ma jiro kaca waan idin garab taagannahay waana idinla garab istaagaynaa hiil iyo hoo waxa aan haynana waa la idinla garab taagan yahay daarood waa midoobay maanta xukuumadda somaliland xukuumadda somaliland iyo muuse biixi waxaan leeyahay wuxuu iyo shifo isu lagaga aywaa sool iska daa lagaga ay waayo waa isugu imaanaynaa sii joog waxba ha ka bixin labada gaatamaad iyo buro yaa inoo ballana intii markii hore ka bixi weyday waa ku sii jiri intaan kuugu imaanaynaa leenahay muuse biixin waxba ha ka bixin oo laga soo gasiyey shalay qoryaha gabdhihii lala dhacayay aan ka mid ahay shalay aniga oo gabadho mawaad maxamed soomaaliyeeda baxbaa waxaa layla dhacay qori dabadiisa eenbaa rasaasi la dhacay oo isaaqo huunaa sidaa darteed guryihii baa naloogu soo daatay haddii guryihii naloogu soo daatay waxaana lagu yihi dhallinyaradii reer laascaanood ee mudaharaadkaa ku jirtay magaalada laga saaro maadaama nala kaxaynayo shalay baa gaari laygu keenay qarshoodi laygu keenay nin soomaaliyaan oo isaaqo aan ogahay oo aan garanayaa ayaa qori dabadiisa ila dhacay anoo gabadh soomaaliyeeda waxaan in leeyahay reer laascaanood hiil iyo hoo bir maantana waan soo socdaa gaari baan soo raacay rag ayaga wax la qabaa hiil iyo hooba waan ila garab taaganada dhagaxa baanu ku dagaalamaynaa bilbahanta haddaanu nahay anaga is xoraynaynaa guul iyo gobonnimo muusahandaraab ninka waxaan handikaabka ah sool iyo sanaag iyo cayn ku heli maayo xaaraan bay kaa tahay guuldaraad kala tagtay laascaanood guuldaraad kala tagaysaa maatalaaye naagahay caruurtu kaadagihay muusahandaraab naagahay caruurta caruurtiya naaga hulaaya maatadu kaadagyahay tolaay nimankii sagaarada magteeda laga qaadi jiray ayaa maatana gubaystay ayaa maatana gubaystay.
gudiga gurmadka magaalada qarno ayaa xalay ku qabtay warbixin ay ku soo bandhigayeen wax qabadkooda gudiga gurmadka dadkii qarno ku soo rogmaday sanadkii 2020 ayaa xalay magaalada qarno ku qabtay kulan ay ku soo bandhigayeen dhaqaale loo soo urursay xilliga dadkii ku soo fatahmay magaalada qarno gudigan ayaa sidoo kale soo bandhigay inta dhaqaale la bixiyay iyo akoonka dhaqaalaha ku jira xilligan inta uu yahay gudigan ayaa iska fogeeyay eeda uga imaanayay bulshada qaar kood oo ay ku eedeenayeen lacagtaasi in la musuqmaasuqay ama ay meelo kale ku baxday waxa kulankan ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkar iyo kan degmada Qardho iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda Puntland odayaal dhaqmeed oo haween dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horeen waxa kulankan ka hadlay gudiga gurmadka ay ugu horeeyaan Sheikh Fuad Maxamuud Aflow iyo Sheikh Ahmed Daad oo kamid ah gudiga gurmadka dadka qarno ku soo rogmaday 2020 aa waxaan rabaa talo inaan ku darsado waxaan u fadhinaa waalidiin Puntland inu wax qarsanay loo malayn gunta xun inu wax qarsanay loo malayn bishii afraad sidee la tikeed magaalada waxa ka dhacay shaqadii waaga la bilaabay iyo wixii la qabtay oo ummada qardhood ummadu ay siiyeen waxaan u maleynayaa kaftan badanna waa jiray mar waxa la yiri madaxweynaha isku sharaxay mar waxa la yiri axmed garaash ba qaatay mar waxa la yiri boqolkiiba 30 wadaadada qaatay kullu wan lo shaqay alhamdulillah adba soo dhaweena shaqadaas sababtu aan nin fadhiya waxba laga ma sheego laakiin in shaqayna ayaa sidoo kale wax laga sheego ogaada anagu ku qancsanahay hatta inaan canaanataan oo nala dagaalataa diyaar baa u nahay sababtu aan nin shaqaynaayo wax laga sheega horta waxaan idin sheegayaa 28kii bishii afraad 2020kii ayaa dad ku dhacay een anaga from zero ka bilownay cidna lacag nooma dhiibin dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah ayaanu mucaanaadkii iyo intii halka ka dhacday u gudbinay dabeetana dibad iyo gudaba wala la gurmaday waan sheegi doonaa nambarka kulli anigu intii aan ogahay lacag la ururiyo lacagti ugu badanayd ayaa qarno u ururtay waxaa sidoo kale hadalada iskaga dambeeyay mas'uuliyiinta kala duwanayd iyo bulshada ka soo qayb gashay kulanka bandhigga dhaqaalaha loo soo arushay xilliga dadkii ku soo fatahmay magaalada Qardho inta loo baahan yahay inay kumidoodo sidii mustaqbalka magaalada wax ka lahayd ama qosol lagu sameyn lahaa waa inaga waxba yaan cid la dhalin dowladda dhalin culimada dhalin qofka la dhalin hadii kale xil walba roobdo arrintii afka ku qaadanaysa waa xaqiiqo ah ee waxaan u maleynayaa laba qodob baa meesha ugu weyn hadaan astanahay ka sheegno waxa weeyde culimadu waxay ka wadaa Facebook ah baa laba qaybood u kala baxa qayb la yaabtay lacagta daahidiid iyo magaalada aan laga xirin iyo lacagta faraha badan oo taala iyo qayb hortay hadee ururadii iyo wixii la mid ah shaqadooda laga leexiyay rabay madna commission ka sheegay ayagu inay qaataan magaraas dow saas waxaan u maleynayaa shaadaas waxa weeye in aanu marxaati furno waxa la wixii lacag ahay ee Salaam Bank soo martay iyo qaabka ay u soo martay waxaanu iimaanayay qof wata check uu ku qoran yahay magaciisu iyo warqad ku dhagan oo qofka ku sawiran yahay magaciisina ku qoran yahay waxa weeye hadalka badan maayo waxaan u badalayna hadal waa la wadaayay muhiimadina waa la qaatay horta waxaan u mahadcelinayaa dakhalku wuxuu ku dhacay heer dhood ayaa isku dhuftay oo dhufan waxaan u mahadcelinayaa wadaadada culimada shaqada anaga noo hayay anagu lacagtiina naalta haweenka badanaaba waa ogaayeen oo bangiga noogu jiddo in la culimo ogeyn inay mushahar qaataan oo ka goostaan waxna lama nolosha sheegin mana ogeyn cidda wax ah oo wax galka ah oo wax wada oo go'aaminta iskale iyo horumarinta waxay u baahan tahay in la garab siiyo oo la garab istaago wax laga shaqeeyo qof ka shaqeeyaba garan kara wax laga shaqeeyo waxa ugu adag uguna ee badan waa lacag inta kadib annaga hadaan nahay bangiyada dabcan xayalaha nala ku yeeray waxa kamid ah xuquuqti aanu ka haynay arintii socotay maadaama anagu aanu ahayn jeneralka ay marayso lacagahaas ay marayo maadaama aanu ahayn magacaawa ay noo soo bandhigtay sidii
قف الباء وقنع لها لعجي السود استقر بجوكتو وأنو عاوة كجوه النوروي أنو النوروي ما كأني وحنا أنو السود الرجل هذا كل دولار أسبوع قديس فاد وقت ما قديم سلام كبعد رنتي أربع نوفا أحسن هاي عاوة إن الحفلة دن كصوت طيب قالوا مجي ميسان كله علمادو أين كنت تستي وحقبتك أي قبتين رنتي وحقبتك علمادو مركا أنا يقول ما هو حد كوة أو حر اللو يقين لن كان أقول لما نقول الصومالية مجفتو للميديا كبرتي ينمي إيه هرتاقين يهين ينمي والبي وايقان أدبا اللو يقان وعلى السلام وحان شرف ويني إنك سوقيب قلوه kulan kan maamuskii su'aadka u weeyahay oo ay soo bandhigayaan gudigii barnaamijkii fatahaadka dhaqaalaha runtii wixii caawa meeshan ka dhacay ee wanaag aha ee qurux aha iyo xaflada mustaweheedu aad u kala hooseeya runtii shirkan oo kale waxa ahayd at least in lagu qabto isbartiimada kale oo reeq ardhood oo kumanaan kun oo qof ee caawa maxaati ka noqday waxaa hadalada soo xiray maamulka gobolka Karkar Cabdi Saciid Uusmaan iyo gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Qaal oo kamid ah masuuliyiinta ka soo qayb galay kulanka soo bandhigida dhaqaalihii ay arusheen gudiga urmadka dadadkii Qardho 2020 baa salaam allo weyna mahad iska leh suukan keenay halkan inagu caafimaad qabna nabad qabna islaam ah ee danteena ka tashanayna ilaah baa u mahadelinayna alxamdulillaah rabbil aalamiin baa leenahay inta ka gadaal ee gudiga ee culimada ee gudiga gurmadka abaaraha ee xoolo jira fatahaada ee qardho 2020kii ee runtii aad iyo aad baan u mahadcelinayaa waxay tahay waa la daalaa u maleeynaa waqti badan waa la hadlayaa ee runtii xafladan caawa waxay taarnay soo bandhigidii xisaabaadkii loogu talagalay xilligii fatahaada ee magaalada qardho ay ku soo fatahayeen iyuhu 2020kii wixii ummadu soo dirtay oo ay masuul ka ahay culimadu soo bandhigidoodii caawa in halka lagu soo bandhigo guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada dal jir anigoo suuda beela ayaa soo jeedinaya intan barnaamijka mid lamid ku kulmano sidaas iyo nabadgelyo.